subaxnimada bishii afraad 2020-keeda sanadii 2018-ka waxa ka dhacday dalka Imaaraadka gaar ahaan Abu Dhabi dhacdo runtii aad u la yaab badan waqtigaasi ayada waxa lagu guda jiray doobida film taxane ahaa oo runtii aad loo agaasimay aad loo soo diyaariyay ayaa subaxnimada maalintaas si gabi ahaanba waxa soo haadir weeyday shaqadii atarishadii dhanayd waa la sugay oo la sugay oo la sugay waanay iman weeyday gabadhii taleefankeedii baa la wacay hase ahaatee waa ay qaban weyday waxa la yaab noqotay inay atarishadii dhanayd ayadoon xataa soo wargelin iska maqnaato ayadoo la ballansan yahay oo yacni loo taagan yahayba inay filinkii ka maqnaato iman weydo la yaab ayay noqotay sababtoo ah gabadhani atarishada ah waa gabadha soo saaraha ka ah filmkan ee ayadu mas-uulka ka ah ee ayadu maalgelinaysa ee ayaduba mas-uulka ka ah filmka dhan yacni inay haddana iska maqnaato la yaab ayay noqotay taasi oo sababtay in loogu tago gurigii ay ka deganayd Abu Dhabi markii gurigeeda loogu tagay si xaaladeeda loo fiiriyo iyo waxa qaldan waxa loogu tagay gabadhii oo meyd ah dhacdada gabadhani qabsatay ayaa waxa ay sabab u noqotay in lagu baraarugo dhacdooyin aad u mugdi badan oo ka dhaca gudaha fanka iyo kooxo ka adeegta arrimo noocaas ah gabadhani oo ahayd fanaanad carbeed ayaa waxay arrinteedu noqotay mid hadalhaynteedu ay aad u badan tahay dhacdada gabadhani oo faahfaahsanna muuqaalkan gudihiisa ayaan maanta idin kula wadaagi doonaa ku soo dhawaada saaxiibayaal channelkeenna channelka dadweynaha ee YouTube waxaana barnaamijkeenna maanta daadihin doonaa anigoo ah deekii markii horeba daadihin jiray oo barateen ku kala maahay waa muu fahmiye horta isku soo noqod wacan oo wanaagsan saaxiibayaal muuqaalkeenna maantana saaxiibayaal waxa idin kula wadaagi doonaa dhacdo runtii aad u la yaab badan oo qabsatay gabadh lagu magacaabo Winaad Al-Dhixmani oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco mabase Maghrib gabadhan hadda waxay ahayd gabadh waxyaabo badan isku darsatay waxay ahayd daadihiye barnaamij oo barnaamijyo ay soo jeedin jirtay waxay ahayd blogger waxay ahayd fanaanad waxay ahayd heesi jiray waxay ahayd jila filmaanta jila jirto atarishada ayaa ahayd yacni waa gabadh waxyaabo badan isku darsatay ahayd gabadha waxay dhalatay 2018-kii bishii 8-aad sanadku markay ahayd 1983-kii waxaana ku dhalatay dalka Morocco gabadhan waxa dhalay aabaheed oo lagu magacaabo Cumar Adhnani aabaheed hadduu dhalay waayay cid kale maana dhasheen sidoo kale waxa dhashay haddeenu aabaheed soo sheegnay hooyadeena sheegnay weeyaan gabadh lagu magacaabo Tahir Al-Banani walaal waxay la dhalatay hal wiil oo ka weynaa noloshii caruurnimadeedu waxay ahayd nolol iska dhexdhexaad ah normal ah iskuul ayay dhigan jirtay quraan ayay dhigan jirtay yacni caadi meel loo dhaafo maana jirin yacni sababtan u leenahay gabadha nolosheedii hore caadi ayay ahayd iska normal si aan dee loogu malayn dhacda qabsatay inay xidhi la lahayd yaraanteed iyo mashaakilo soo maray okay ayay xolba ahayn inkastoo markii dambe labadeeda waalid ay kala tageen markii dugsiga sare ay ka baxday ayay labadeeda waalid kala tageen aabaheed waxa uu inta badan u dhexeyn jiray Morocco iyo Canada oo shaqsi shaqeeyay oo ahaayo labada wadan ayuu badanaa u dhexeyn jiray markii kala tageen kadib gabadhu waxay la nooleed hooyadeed ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadheen inay u soo wareegaan dhanka iyo Imaaraadka Carabta muddo kadib nin kale ayaa hooyadeed ku guursaday gudaha dalka Imaaraadka waxaanay u dhashay ninkaasi laba gabdhood oo loo kala magacaabo Jawaahir iyo Shamsa gabadhan haddaba halkaasi ayay jaamacaddeedii hore uga sii waday oo waxay ka gashay gudaha dalka Imaaraadka jaamacad lagu magacaabo ee Shariqa waxaanay baratay kulliyadda Chemical Engineering gabadhan haddaba waalidiinteedu waxay runtii mar waliba ay aad ula jeclaayeen inay dhanka engineeringka ay horumar fiican ka sameyso si ay uga shaqeysato uga xoogsato uga ganacsato gudaha dalkaasi ay ku nool yihiin Imaaraadka hase ahaatee ayada hamigoodu dhankaasi gabi ahaanba waa uga duwanaa oo qalinjibinteedii kadib waddadii loogu talagalay inay qaado oo dee laga filayo waddo ka duwan ayaaba gabadhii abaartay oo ah dhanka caanimada oo waxay bilowday inay gabadha ayada ahayd ku fikirto caanimada nolosha caanimada yacni gabadha ayada ahayd waxa ay jeclaatay oo xiiso u qaatay oo caashiq u qaaday nolosha caanimada isla jaamacaddeedii markii sidaasi uga qalinjabisay sanadii 2007-dii waxa ay u dhaqaaqday dhanka iyo caanimada oo ahayd tii ay ku riyoonisay yacni haddaba gabadhii markii ay fikirtay oo rogrogtay qaabkii caan ku noqon lahayd waxaa ugu dambeyn soo baxay inay noqoto soo jeediye inay barnaamijyo soo jeediso kadibna ay sidaasi hore ugu socoto tartiib tartiib caanimada ismarkiiba gabadhii waa ku dhaqaaqday oo waxay bilowday inay barnaamijyo soo jeediso barnaamijyo subaxa soo gala adigu barnaamijyo ayay bilowday inay ka soo jeediso kanaal lagu magacaabo Dubai waqtigaas iyada ah meeshii ay rabtay ma aanay gaadhin hase ahaatee waxay badbilow ahayd hamigeedu ahaa inay caanimada hore ugu socoto hadaba sanad markay ahayd 2010-kii ugu dambeyn gabadhii way amahayd waxay go'aan ku gaadhay inay heesto sanadii 2010-kii
ayaa waxay soo saartay heestadii ugu horeysay waxaana heestaasi ku soo duubtay oo u safartay dhanka iyo dalka India. Heestan ayaa shacabkii kadis kaga dhigtay gabadhii barnaamijyada soo jeedin jirtay oo heesaysa welibana qaabka ay heestaasi u soo duubtay ayaa waxa ka muuqatay dhaqanka Hindido kale sida heesaha Hindido kale ayaa heesta loo duubtay dansiga muuqaalka wax walba yacni waxa dareemaysaa inaad heesta Hindida daawanayso sidoo kale. Qaabka videoga heestaasi loo duubayna waxa ka muuqday yara too much qaqawanan iyo waxyaabay dad badan aad u dhibsadeen ayaa heestaasi ku badnaa. Hadaba si kastaa ha ahaatee heestaasi way markay soo saartay way u kala kacday waxaanay markiiba noqotay gabadh caana caanimaana diyaar u ahayn ayaa hal mar ku soo booday gabadhii. Mar kale ayaa haddana waxay dhacday inay heest sidaa tii la mid ah qaabkaasi ay heestii hore u soo duubtay Hindi uu ka muuqdo ay u soo duubto sidii islamida waxay la kulantay dhaleecayn iyo inaanay jeclaysan bulshadii carbeed. Gabadhan ayaa waxay aad u jeclaan jirtay dhanka doobida Hindida, aflaamta Hindida iyo dhanka Bollywoodka. Ayaa runtii aad u xiiseyn jirtay waana sababta ku kaliftay in labadeedii heesoodba ay u duubto qaabka Bollywoodka oo kale. Labadaasi heesood haddaba markii ay qaaday kadib waxay mar kale dib ugu soo laabatay dhanka barnaamijyada iyo soo jeedintii hase ahaatee markan kanaalka Dubai maaha. Waa kanaalka Bollywoodka ee Ziaflanta. Walibana barnaamijyada ay kanaalka Ziaflanta ka bilowday ayaa waxa ahaa barnaamijyo ku saabsan dadka Bollywoodka caanka ka ah inay ku marti qaado sida Shahrukh Khan, Salman Khan, dadka hadda caanka ah ee Hindida inay ku marti qaado halkaasi ku wareysato barnaamijyo xiiso leh ay ka sameeyso. Shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee barnaamijyada ku marti qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa Shahrukh Khan iyo Priyanka Chopra. Iyo jilayaal kale aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, arintaasi gabadhani ayada ah waxay u saamaxday oo ay u fudaydisay inay hore ugu socoto oo ku sii dhawaato dhanka ay Bollywoodka inay dhex gasho jilayaasha Hindida. Waxaana sheegtay in riyooyinkeeda ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ahaa in ay ku biirto jilayaasha Bollywoodka, yaani inay atareeshad noqoto filimaan soo saarto. Sidii ayaana dhacday oo connectionkii ay la sameysay fanaaniinta Hindida ayaa waxay u saamaxday inay Bollywoodka ay hore ugu durugto kalana qayb gasho ka qayb noqoto jilayaasha Bollywoodka. Sanadii 2012 ayaa bilowday inay filimaanta Hindida ka qayb noqoto dhanka jilleenka. Ilaa 4-5 filim ayaa gabadhii ayada ahayd ay ku jirtay oo welibana doorar fiican ay ka ciyaartay dhanka carabteedii. Dee laftirkeeda faraha kamaanay qaadin oo Hindida umaanay wada guyno carabta laftirkeeda lugaha ay kula jirtay. Aflaam badan oo musalsalaad kala dugan ha noqoto khaliijka carabta, sacuudiga, umurahaasi oo dhan waa ay gashay oo taxanayaal badan ayaa ku jirtay. Haddaba gabadhani maadaama ay aflaam badan oo Hindiya oo qaarkood welibana guuleysteen ay ka soo muuqatay caana ay ka noqotay gudaha Hindiya la bartay, sidoo kale gabadhan waxa aad looga bartay wadamada carabta maadaama ay tahay gabadh carbeed, respect fara badan ayaa ka heshay gudaha carabteedii siiba wadankii ka soo jeetay ahaa Morocco. Yacni waxay gudaha wadamada carabta ka noqotay shakhsiyad caan ah oo aad loo tixgeliyo. Inkastoo caanimadaasi markii dambe ay kala kulantay cadaadisyo kala dugan oo soo gaadhiyo ka soo gaadhiyay welibana carabteeda, iyadoo isla mar ahaantaana lagaba mamnuucay mid ka mid a wadamada khaliijka inay soo cagdhigato xataa soo gasho. Sababta sidaasi loo yeelayna waa ay fahmi weyday wax qalad iskumaanu ogeyn, wax dhib ay geysatay iskumaanu ogeyn. Hase ahaatee waxaa looga shakiyey arintaasi inay ka dambeysay shakhsiyad awood badan ku dhex leh gudaha khaliijka, yacni qof awood ku dhex leh noocu doonaba ahaado, madaxa ahaado, wuxuuna ahaado, adigu qof ay isfahmi waayeen inuu ku xaasiday uu sabab noqday inay gudaha wadankaasi soo gali weydo ayaa looga shakiyey. Wadamada khaliijkana runtii waxaa ka jira sharciyo runtii aad u la yaab badan oo qofku haddii aanu khaliij u dhalan waxaa khasab ah qofkaasi inuu kafiil ka noqdo shaqsi kaloo asal ahaan khaliijiya. Markaa gabadhan maadaama dee hooyadeed uu guursaday shaqsi imaaraati ah waxay heshay dhalasho imaaraati ah, laakiin iyadu waa gabadh asal ahaan Morocco ka soo jeetoon imaaraadka dee u dhalan oo ka tirsanayn. Sidaasi awgeed waxay ahayd gabadh ajaaniba balse hooyadeed baa dhalashada imaaraadka haysata. Sidoo kalena walaalaheedii uu ka dhalay hooyadeed ninkii imaaraadka ahaa ayaa dee imaaraatiin oo haysta dhalashada imaaraadka. Marka kuwaasi ayaa kafiil ka ahaa oo meel waliba ay tagto ayaga mas-uul ka ahaa. Marka gabadhani sababta loogu diiday mushkiladda waa fahmi weyday, sababtoo ah waxay u arkaysay fursado fara badan inay musalsalaad ku soo bandhigto, inay yacni wadamada khaliijku waxay u ahaayeen muhiim. Sidoo kale mar ay wareysi bixinaysay waxay sheegtay inay dhibaatooyin fara badan iyo cadaadisyo kala dugan ay la kulantay. Sidoo kalena waxay sheegtay in marar badan loogu hanjabay dil, nolosheedana ay dareemayso cidhiidhi iyo xaasidnimo, iyo inay jiraan dad aad u badan oo doonaya inay dhulka la galaan kana hor istaagaan horumarka ay ku tallaabsatay, iyagoo isla mar ahaantaana ka maseersan oo kuxun waasay hadalka u dhigtay. Waxaana sheegtay cadaadisyada ay la kulmi jirtay badankooda inay kala kulmi jirtay
ehelkooda dadka u dhow taageerayaasha saxaafadda iyo saaxiibadeed ereyga saaxiibadeed hadda si calaamadaysta yacni gabadhan waxay leedahay badanaa dadkan dhibaatooyinka kala kulmi jiray waxay ahaayeen dad ii dhow oo xogahayga og oo doonaya inay mu'aamaraad igu sameeyaan doonaya inay qorshayaalii maleegaan doonaya inay sumcaddayda dilaan waxay leedahay ilaa waxaan gaadh heer aan ku fikiro inaan nafta istaafiyo hase ahaatee go'aankaasi foosha xun markii dambe waan ka laabta waxaan isidhi haddii aad istashid kolley naftaada unbaad khasaarinaysaay cidna kuma waxyeelayni sida ee naftaada horumarinteeda ku dadaal samirka badi yacnii waxaan bilaabay leedahay inaan noloshaydii motivation u sameeyoon dhiirigeliyoon idhaahdo waa samayn kartaa horumar baad gaadhi kartaa nacabka dhegaha ka furayso yacnii naftaydii ayaan dhiirigeliyey waxaana go'aansaday inaan hore u socdo waxaa leedahay dhibaatooyinka ugu badan waxaan kala kulmi jiray saaxiibaday oo xogtayda ogaa kuwaasi oo mararka qaar dhici jirtayba inay igu hanjabaan oo igu cagajugleeyaan in ay siro far badan iga hayaan islamar ahaantaana ay i fadeexadeyn doonaan si kasta ahaatee gabadhani bilowga sannadii 2018-kii waxa ay la kulantay wax loo yaqaano kelinnimo waxay dareemtay kelinnimo iyo inay dadkii gebi ahaanba ay ka go'day keligeed fadhiisatay ayadoo islamar ahaantaana dhibaatooyin iyo cadaadis fara badan kala kulantay gebi ahaanba dadkii u dhowaa gebi ahaanna saaxiib inay samaysato ay ka niyad jabtay maadaama ay saaxiibadeed badankoodu dhabaarka ay ka toogteen waqtigaas ayadaa gabadhani singalay ahayd xidhiidh maan lahayn lama qabin waxaanay ahayd firaaqo oo meel ayay keligeed iska degtay oo bilowday inay iska fikirto waxaanay ugu dambeyn go'aan ku gaadhay inay soo saarto filin ay ayadu atarashad ka tahay ay ayadu maalgelinayso ay ayadu soo saari ka tahay filim taxane ah oo runtii aad u awood badan ayay go'aan ku gaadhay inay soo saarto waa isla gudaha sannadii 2018-kii iyadoo islamar ahaantaana isla waqtigaasi la kulmaysay cadaadisyo iyo dhibaatooyino kala dugan oo mawjadihii aan ka soo sheekeeyey ogaga furnaa filimkeedii iyo kamira dhalinta afkaarteedii ayaa haddaba gudagashay waqtigaasi iyada ah gabadhani waxay ku noolayd dubai hase ahaatee xamaasadda ay filimkaasi u qabtay iyo sida ay u rabtay filimkaasi inuu soo baxo waxay u guurtay abudabi waxaanay dhisme ka gadatay gudaha abudabi si ay ugu noolaato islamar ahaantaana ay shaqadeeda ugu soo dhowaato halkaasi oo ahaa meesha lagu shuudgareenoo lagu duubayay filimkii ay ku haminaysay filimkani haddaba taxanaha ah saan hore u soo sheegayba waxau ahaa filim ay afkaar fara badan isugu geysay talooyin fara badan ay isugu dardartay aadna ay ugu xamaasadaysnayd waxaana go'aankeedu ahaa inay isugu geyso gebi ahaan wixii experience ay u lahayd gabadhani maadaama ay dhanka jilliinka ay waaye aragnimo dheeri ah u leedahay maadaama ay aflaam kala dugan oo bollywood ay ka soo qayb noqotay kuwa carabeed ku jirtay marka afkaartii iyo wax allaaliya wixii ay muddadii ay filimaantaasi ku soo jirtay ay soo ururisay ayaa damiicadu waxau ahaa in filimkani ay ayadu leedahay ay isugu geyso islamar ahaantaana ay ka soo saarto filim hiit ah waana filim sida la sheegay runtii aad u awood badnaa hase ahaatee filimkaasi ay sidaasi oo dhan ugu xamaasadaysnayd ay afkaartaasi oo dhan isugu geysay ay dadaalka intaasi oo dhan u martay marnaba ma aanu soo bixin filimkani runtii waxau ahaa filim ay aad ugu taamisay aad ugu hanweyneyd soo saaristiisa waa filimka keliyaata ay ku rajo weyneyd inay soo saarto ayadoon haba yaraatee cid kale ku tiirsanayn ayada ayaa soo kareysatay gebi ahaanba halwadanada filimkaasi ha noqoto shaqaalaha kuwa filimka jilaya kuwa duubaya gebi ahaanba jeebkeeda ayay ahaayeen hase ahaatee riyadaasi inay rumowdo umaanay suurtagelin haddaba maxaa dhacay maalinnimada 22-bishii 4-aad sannadii 2018-kii ayadoo loo diyaarsanaa duubidda filimkii islamar ahaantaana ay gebi ahaanba shaqaalihii diyaar yihiin fikraddii lala yimid daraktarkii gebigebi la wada diyaarsan yahay ayay haddaba wiyaam soo bixi weyday oo iman weyday soo xaadir weyday shaqadii dabcan ayada la'aanteed wax shaqa lama qaban karayo waa soo saarihii dhannaa filimka waa maalgeliyihii dhannaa filimka la'aantii waxuma soconayo ayada weeyaa tirashadu maalintii oo dhan waa la sugay saacado badan ayaa la sugay taleefankeediiba la waxay way qaban weyday social mediaheediiba dib loo fiiriyey siiba instagram-ka waxba haba yaraatee maana soo dhigin siiba istoriyadeeda ayay inta badan maadaamay tahay qof caan ah ayay waxyaabo kala duwan soo gelin jirtay hawo badnaadan xaysimaha ay samayn jirtay hase ahaatee markii la fiiriyey saacadihii u dambeeyey wax video ah ambaba sawira maana soo gelin arrintaasi oo xoogay halwadanadeedii walwal ku yar abuuray ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in shaqaalihii qaar ka mida loo diro dhismihii ay gabadhaasi kaga nooleyd abudabi si loo soo fiiriyo xaaladeedii iyo waxa jira hase ahaatee dhismihii ay ku nooleyd gabadhaasi markii la tegey ilaaliyihii guriga ayaa waxa uu sheegay inaanay weeyaam haba yaraatee maalinnimadaasi aanay marnaba dibadda u soo bixin markiiba shaki iyo isweydiimo ayaa dhacay talo maxaa ku dhacay
بلايا ميا جودها جوري كوكبستي ونستاج ميا كودعي يعني ولوري أرنتا صوتي إن مركي ولا لحيرو بليسكا جرمتي دكدكا مركي وبليسكي أو يا يمد الباب كي يلا جيبي هاسي هاتي جودها جوري مركي لوغالي وحلوتي ويام أميدا هذه يرنتي لونهاي إن ديمتة إنكار لما كلا جرانو يقبل دي ولا لا عرري مركي بدختار كي لا عرري وحل شيء مركي بقدر إن نفحذي أو يقولي منا ساحظة بدن بيدهاي أرنت عسيو جودهان أصحاب تيدي شقاله تيدي كل شقين يو جودهان باي مارد كا كن نقطة أرنت شوك يلا يابله سدوا كلا أرنت عجائب كبدن أيه وحي هيد مالن تعسيو وحي كوبيجنيد تاريخ ده دلش ده بيشة لبي لاتن كبيشة هذا بوا حال جود كلايه بارتان كا قطية دكبا داسي بدون وحلقو قادو وحسابها دمش ده كاميرون كي سي سي تي في وحيابيه دوبين أيه دبلو فيري لفدا داودي ساعدي ودن بيه ديتنا وحال أركي حال قف إنه أسوق لي إنه أسوق شيء قبل حجابا أو نقابا أو قلبي يذوب وددن قبلي وأكفرتي وأوق شيء ساعدي أركي دبنا قبلي أو عرريس أو دق دق برام بدن كم وغضه أيها كسوة بحذي سيدي يعني إنه وحصو سميستي أم بس سيدي إنه نحسن تهايو كلا يعني قبلنا سعود كيدا مركي لا فرصدي اسكم بيد ما أنا وحين سعود كيكو سوق شيء يمد كيكو بحذي دق دق فرب بدن أيها كم وغضي قبلنا nasiib darro gabadhaasi identity-ga lama garan cid ay tahay ilaa haatan lama garan lama aqoonsan sidoo kale lama hubo inay gabadhaasi sabab ahayd dhimashada gabadhaasi iyo in kale waxa laga yaabaa inay tahay gabadh saaxiibteed ah oo soo booqatay waxa laga yaabaa in sidoo kale ay dib u soo geysatay soo dishay yani gabadhan in qabanna wal fahm way cid ay tahay hatta farahaydi markii la sidahaad baadhan ee la badbaaday meesha waa laga way sababtoo ah waxay xirnayd gloves marka kulli gabadhaasi inay dib geysatay ayay u badan tahay adu waxay noqotay qadiyada gabadhaasi mid loo xaal waayay oo in muddo sidaas ay ku xirnayd hadaba qadiyada gabadhaasi markay sidaas u xidmatay shakhsi imaraadka caanka ah ayaa arin la yaab leh oo su'aalo far badan dhalisay ku soo baahiyay bartiisa twitterka shakhsigan ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi in muddo ba lagu raajoogay shakhsi imaraadka carabta saameyn ku leh ayaa gabadhaasi xiriir la sameeyay waxa uu ku codsaday inay gurigiisa ugu tagto hase ahaatee waa ay ka diiday xataa shakhsigaasi waxa uu u soo bandhigay inuu xaflad heer sare ah oo gurigiisa ugu qabanayo haddii ay u timaado hase ahaatee wiam ayaa ku gacan saydhay codsiga shakhsigaasi uga yimid hadaba qofkan ayaa waxa uu yiri waxay u badan tahay maadaama ay shakhsigaasi ku adkaysay in uu gabadhaasi niqaaban u soo diray si ay u simeyso isla marhaantaana ay ugu sumeyso sun ka dhigaysa inuu qofkii wadnaystaago kale u dhintay sidoo kale boqolkiiba boqol lama hubo hadalka shakhsigani uu ku soo qoray bartiisa twitterka inay run tahay inay been tahay iyo inay hadal uu iska yidhi tahay lama hubo balse waa hadal shaki dhaliyey arrinta uu shakhsigani sheegay qadiyada gabadhii waxba kamaanay bedelin dhanka maxkamadda waxba kamaanay bedelin yacni arrintu sideedii ayay ahayd maadaama uu dee isaguna iska soo qoray balse aanu ah cadeymaan la iman arrintiina sidii ayay u noqotay qadiyad qabow oo sidii u xidhan ilaa laga soo gaadhiyey sannadii 2020-kii sannadii 2020-kii ayaa sidoo kale waxa soo baxday arrin waxyaabo badan qarxisay arrin su'aalo far badan dhalisay waxaa jiray account runtii khaatiyan laga taagnaa ha noqoto dhanka Snapchat iyo dhanka Instagramkaba accountkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Hamza Moon Baby waxaana lagu soo bandhigi jiray inta badan fadeexadaha shakhsiyaadka saameynta ku leh gudaha khaliijka carabta iyo sidoo kale Morocco waxaa inta badan lagu soo bandhigi jiray xisaabtaasi Hamza Moon Baby fadeexadaha iyo waxyaabaha ka dhaxdhaca gudaha dadka saameynta ku leh sida dadka caanka bloggeriska influencerska yani dadka gudaha khaliijka carabta iyo magrib meelasi caanka ah ayaa lagu soo bandhigi jiray lagu fadeexadin jiray waxa uu runtii account loo xaal waayay oo lagu rafaaday la ogaan waayay cidda ka dambeysa oo in muddo ayaa accountkaasi dadka lagu dhibaateen jiray ilaa sanadta 2020-kii ay booliska dalka Morocco ku guuleysteen inay kasal gaaraan shakhsiga ama shakhsiyaadka yani hal qof maaha shakhsiyaadka mas'uulka ka ahaa oo gacanta ku hayay oo maamulayay oo u midoobay inay dadka fadeexeeyaan arinta booliska Morocco ajaabka ku noqotay ayaa waxay ahayd shakhsiyaadka xisaabtaasi mas'uulka ah ee gacanta ku hayay waxay ahaayeen 4 qof oo waliba ah 4 gabdhood oo caana baladafiri waa 4 gabdhood oo gudaha wadamada carabta caanka ah 4tan gabdhood ayaa waxa loo kala magacaabaa Aisha Ayash Dinya Batma iyo walaasheed Ibtisaam Batma iyo gabadh kale oo yana sidoo kale caana lagu magacaabo Glamour gabdhahan ayaa hadaba ah gabdho dhanka media caanka ah qaarkoodna ay fanaaniin bay yihiin oo masaakiib la moodi jiray balse noqday mafia social media ka qaraabato oo ka adeegata shakhsiyaadka caanka ah habow badnaadan dadka asxaabta yihiin
hadaba waxyaabaha ay gabdhahan sameen jireen ayaa waxay ahayd tusalahaan shakhsi aan ah oo asxaabihiin ay la balami jireen ambaba si ay u soo bandhigi jireen waxyaabo oo lacag badan ku helayo ha noqoto galmo ambaba si fadeeyadu si uun tusalahaan gabadh aan ah oo miidiyaha caanka ah baa la soo qabanayaa lacag badan baa loo soo bandhigayaa waxaa loo oranayaa shakhsi noocaas oo iska yacni lacag haysta ayaa doonaya hal habeenyaa dee waa hal habeenun inaad qolos ugu tagtaan xaag hadhibisa lacag fiicanna qaado gabadhii miskiinta ahayd waa ogolaanaysaa waa la kala tuurayaa lacagtiina faraha ayaa laga saarayaa deetana gabadhii waxay ku baraarugisaaun ambaba see la soo xiriiraya shakhsi lagu magacaabo xamse moon baby qofkan ayaa waxa uu tusayaa muuqaallo fadeexada show qolkii shakhsigan lagu ballamiyey kaamirooyin ayaa ku xidhnaa oo waa laga duubayey waa rikaatoona ay ugu dambaysay qofkii waxaa la odhanayaa abti lacag iska soo shub haddii kale suuqaynu kugu fasixu waad fadeexadoobi yacni dhibaatooyinkaasi waxay u geysteen shakhsiyaad fara badan oo isugu jira dad caana dad hanti leh siyaasiyiin waddamadooda saamayn ku leh qofkani dadka dhibaateynayana lama garanayo waa akoonkaasi la garanayn ee miidiyaha ku jira ee wata magaca xamse moon baby haddaba way aham mawduucan xagee ka soo gashay way aham iyo mid ka mid a afartani gabdhood ee budhcadda ah ayaa saaxiibo dhow ahaa gabadha ay saaxiibada ahaayeen waxaa lagu magacaabaa caaisha cayaash hadda ka horna wiyaam intii aanay dhiman ka hor waraysi ay bixisay ayaa waxay ku sheegtay inay qaar ka mid a saaxiibadeedu dhib ay ku hayaan inay rikaateynayaan hanjabaad ay ku wadaan qirinqiira ay noloshaydii geliyeen haddaba arrinta shaki ka dhalisay ayaa waxay tahay maadaama caaisha ay ahayd mid ka mid ah saaxiibadeedii u dhowaa laba sano kadibna la ogaaday caaisha inay ka mid tahay maafiyo dadka caanka ah miidiyaha ku dhibaateyn jiray labadii qatiyood ayaa laisku xidho waxaa la yidhi wiam waxay u badan tahay inay ku dhacday dabinka saaxiibteed caaisha waxaana laga shakiyey welibana inay caaisha laftirkeedu ay ahayd shakhsigii niqaabnaa ee soo booqday wiam ayna u badan tahay inay soo dishay ambabase ay soo sumaysay muddo kadib haddaba arrin kaloo layaab badan ayaa dhacday oo runtii aad u layaab badan ninkan oo lagu magacaabo raaqid oo asal ahaan ka soo jeeda dalka lubnaan barta instagram-kana ku leh akoont lagu magacaabo shurtatul mashaahiir ayaa waxa uu soo baahiyey arrin runtii aad u cajaa'ib badan waxa uu sheegay in gabadhaasi ayada ah aanay kidis u dhiman wadna istaagaana u dhiman balse ay u dhimatay ceejin la ceejiyey iyo in la dilay waxa uu sidoo kale raaciyey inuu caddaymo dhammaystiran oo tafatiran uu hayo ciddii ka dambaysay dilka gabadhaasi qaabkii loo dilay cidda mas-uulka ka ah sababta loo dilay waxaasi oo dhan u dhowaan soo baahin doono ninkan ayaa inta badan waxa uu caan ku yahay dacaydaha iyo kaftanka dhanka sooshiyaal miidiyaha oo ku aadan welibana shakhsiyaadka caanka ah haddaba ninkan markii uu arrintaasi soo baahiyey muddo yaruun kadib ninkii asaga ahaa waxaa loogu tegay gurigiisa uu ka deganaa dalka lubnaan asaga oo meyd ah sidoo kale waxaa la sheegay ninkanina inuu dhintay wadna istaag yaa intuuna sirta qarxin miyaa isaga la qarxiyey allaahu aclam haddaba aragtiyo kala dugan ayaa arrinta gabadhaani ka dhashay aragtida koowaad ayaa waxay leedahay gabadhan afartii gabdhood ee ka soo sheekeeyey ayay shabaqa ugu dhacday arrin ay lacag ku heliso ayuu soo bandhigeen muuqaal ayayna ka duubeen deetana waxay ugu hanjabeen inay lacag dhiibto haddii kale ay fadeexaynayaan sidoo kale in gabadhii uu aab ahayd ay si uun ku ogaatay inay afartaasi gabdhood mas-uul ka yihiin ay ka dambeeyaan ambabase ay saaxiibadeed caaisho ku ogaatay inay arrintaasi ka dambayso sidaasi la ajligeedna ay miidiyaha u soo fadhiisatay oo uga hadashay oo xoogay si yaroo kormar ahay carabka ugu dhufatay ayadoo islmar ahaantaana wada fadeexayn marka gruubkan ayaa maadaama ay arkeen inay gabadhani wax soo wadwadato waxay go'aan ku gaadheen inay ka hor tagaan ay u dhammeeyaan intaanay kashifin oo aanay arrintooda dibadda keenin ka hor taasi waa aragti aragtida kalena waxay leedahay maya shabaqooda kumaana dhicine maadaama ay caaisho saaxiib la tahay sirtii ayay ogaatay arrinta iyo qorshaha ay gabdhahani sameeyaan ayay ku fahantay oo ogaatay waxaanay uga hanjabtay haddii fadeexaddan iyo dhibkani ay miidiyaha ka wadaan iyo akoonkani ay u bixiyeen xamse moon baby ee dadka ku dhibaateeyeen haddii ay jooji waayaan inay arrintooda dibadda keeni doonto ay fadeexadeen doonto islamar ahaantaana ayagu naftooda u baqeen ays yidhaahdeen gabadhan maadaama ay arrinteenna ogaatay hanjabaadna ay nagu waddo intaanayna fadeexadeen ayadahan u dhammayno arrintaana waxaa carabka ku dhiftay saxafi ka soo jeeda dalka morocco oo sheegay in ay afartaasi gabdhood mas-uul ka yihiin dhimashada gabadhaasi welibana keligeed ma aha ay gabadh kalena ay ku dileen dalka baxrayn shaqadooduna keliya hata aanay ahayn hanjabaad dadka u hanjabaan miidiya dadka uga hanjabaan dadka ku rakaateeyaan balse ay faraha kula jiraan dembiyo waaweyn oo dila si kasta ahaato wax caddayn rasmiya oo qeexaysa in gabadhaasi ayuu ka dambeeyeen ilaa haddan iyo cid ka dambaysay lama hayo haddaba dadkii mas-uulka ahaa akoonkii dadka lagu dhibaateynayey ayaa ugu dambeyn la xukumay
dadka account kaasi masuulka ahaa waxa ay ahaayeen afar shakhsi inkastoo jireen shakhsiyaad kale oo saameyn ku lahaa hanqoto dhanka media ay ka caawiyaan hanqoto adu sii inay faraha kula jiraan balse afarta rasmiga masuulka ahaa afartaasi ahaayeen hadaba afartaasi qaar kamid ah ayaa la xukumay oo walibana xabsiga loo diray laakiin xukunkoodu ma ahaayeen inay dil ka dambeeyeen balse waxa uu ahaa inay blackmail sameeyeen dad ay ku dhibaateeyeen dad ay ku rikaateeyeen ay miidiyaha oga hanjabeen ayagu isla mar ahaantaana fadeexado kala duwan dadka ku dhibaateeyay dabcan danka miidiyaha blackmailku waxa uu ka mid yahay dambiyada ugu waaweyn ee ka dhaca qofkii lagu qabto asagoo qof kale ku rikaateenaya oo fadeexada ka hayana sharciyo waaweyn ayaa ka helo xabsi ayuu mutaystaa inkastoo badan tahay arrimaha gabdhahan inuu ka baxsanaa fadeexado iyo waxyaabo soo keyo keliya balse uu gaarsiisana sida u badan tahay dembiyo diil ah haddana dhankaasi waxba laguma xukumin balse waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ay cadeymo kala duwan oo waaweyn soo baxaan gabi ahaan hadaba saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta halkaas ayuu ku eeg yahay laakiin su'aalayadii weydiinayaa bal afkaartiinna waxay idinla tahay xagga hoose ee commentiga nagula wadaaga diilka gabadhaasi ma waxay idinla tahay inuu ka dambeeyey shakhsisan hore u soo sheegayba saameyn ku leh gudaha imaaraadka carabta oo dalabkii u soo bandhigay diiday mise afartaasi gabadhood ayaa fajida u dhigay oo gabadhaasi sabab u ahaa inay adduunyada ka tagto si kastaa hata saaxiibayaal muuqaalkan halkaasi ugu eeg yahay haddii aad halkaasi aad nala soo gaadhay thank you so much waa mahadsantahay aad baad u mahadsantahay keliya waxaa kuu dhiman adigoo muuqaalkaasi like ta saara haddii aanad horo u saarin haddii aad horo u saartin waa mahadsantahay sidoo kale dadka cusub ee channelka tudunaa ku soo biiro subscribe saar si aad muuqaalo kale xiisa lala socotid intaynu muuqaal kale xiisa la isugu doono waxaad ka tegayaa sidaas iyo ammaan allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu